kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal studio-heena magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka waxa galabta noogu martiya oo nagu soo booqday studio-han Professor Ali Samad Ali aan dhahdo Khaliif Galeyr Ali Khaliif Galeyr waxa uu ka yimid xilligani Afrika amaba wadankii Soomaaliya waxaana booqasho ku yimid isagoo reerkiisu ay degan yihiin meeshana ku nool wadanka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis gobolka Minnesota markuu warsa Ali aad baan kugu soo dhaweynaa studio-heena iyo waliba magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota aad iyo aad bad Ali u mahadsantahay inkastoo aad ku noolaan jirtay waayay Ali Khaliif Galeyr waxaan rabaa marka ugu horeysa bal inkastoo sida aan aadi sheegtay muddo bil aad ka sokoysay wadankii haddana bal ammaanka guud ee magaalada Muqdisho inaad wax yar ii sawirtid alow runtii bil ka badan waa u maleynayaa hadda intii Ramadaan too dhan Ramadaan waxay igu bilatay waxaan u maleynayaa magaaladaas Nairobi weekii ugu horreeyay Nairobi aan joogay intii ka bacdina wadanka Mareykanka aan joogay khaasatan magaalada tan intii shirarkii sanad ka hor abaabulkii ka socday xamar iyo maamulkii Sheekh Shariif madaxda uu ka ahaa iyo ciidamada Amison wax badan bay qabteen markaana waxa muuqatay ciidamadii shabaab in xooggoodii ay ka baxeen xamar ilaa Afgooye iyo shabeellada hoose iyo ilaa Balcad aagaas intaa in ay gacanta ciidamada qaranka iyo kuwa Amison ay gacanta ku qabteen haddana magaalada lafteeda qaraxyo iyo rasaas badan oo dhacday iyo waxaas ma ayan jirin intii hadda ayba anigu aan ka imina waxaad moodaa waa joogay mararay qaraxyo dhacayeen oo meelo la abaaray laakiin inay wixii sida u dhacayeen ay ka soo bateen ficilkeena ay qaadayeen ciddii uun howlahan wada magaalada xamar warka lagu hayaana marmarka qaarkood waxa la leeyahay boqolkiiba boqol shabaab ma aha qaraxyada magaalada ka dhacaya siyaalo kale oo laga yaabo dee aan caddayn yaad moodaa qaarkood inay yihiin laakiin waxa sugan in habka ay qaraxyadu u dhacayaan habka ay meenooyinka loogu aasayo magaalada habka hoobiyaha lagu garaacayo habeenkii magaalada ilaa madaxtooyada iyo habka dad gaar ah oo la tilmaantay oo la dilayo intuba inay soo badatay kulley boqolkiiba boqol dowladda kulley wixii mas-uulun baa lagu eedeynayaa waxaana uun hadda la isku raacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed hay'adahan dastuuriga ama baarlamaanka ama xukuumadda ama ciidamada iyo shacbiguba iyo qoliyahan international community-guba ilaa heer waxa la isla qirsan yahay maamulkan maanta jira sidii loo rabay inuu hawsha meeshii Sheekh Shariif iyo maamulkii wargaarsiiyeen inayn ka sii wadin oo aad si u moodo inayan ama iyagu isugu duubnayn ama war ururintooda iyo fulinta wixii tallaabooyin markaa loo baahan yahay inayan weli isugu duba dhacin toddobaadyadan u dambeeyay Ali Khaliif Galeyr kooxda Al-Shabaab xamar waxay ka sameeyeen qaraxyo iyo weeraro meelihii ay bartilmaameedsanayeen qaar ka mid ah way u hirgashay inay qarxiyaan ama ay dhibaato geystaan waxaa ka dhacday khasaare muuqad iyo noolba leh runtiina dadka Soomaaliyeed ay ku noqotay mid murugo leh oo aad uga sixmaadaan dawladda uu hoggaanka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego uu ku muuqata habacsanaan aan oran karayno si toos ah uguma go'na in kooxda Al-Shabaab ay iska dhiciyaan oo ay foolka fool ula dagaalamaan ma aan kulley war buuxa oo suganna kama wada hayo siday wuxu jiraan waxayse ugu muuqataa dadka u kuurgala arrimaha Soomaaliya khaasatan arrimaha nabadgelyada inayn dowladdu ama khibradii iyo awoodii ay u baahnaayeen loo baahnaa inay meesha la gola iman inay uun jirto waagii isbeddelka ee qoliyaha madaxda saraakiishii ka madaxda ahaa ciidamada iyo khaasatan qoliyahan security-ga war ururinta ee Sheekh Shariif intay meesha joogeen dee dadkii halkan wax soo gaarsiiyey in muddadaas kala guurka ah ay wax lumeen
intii hadda ay qolyahan cusub meesha qabteenna in sidii hore runtii iyo kulley ay Sheekh Shariif iyo groupkiisii uga muuqatay inayn ugu dheganayn ama ayan mudnaantii la rabay ayan siinaynin dowladdu ama kartidooduba ay inta ku egtahay Soomaalida waxay tiraa hasha madayda isma yeesho marka inay iyaka inta kaga dhantahayna waa laga yaabaa laakiin waxa cad in dhibaatadiina soo kordhay qaraxyadiina soo kordheen magaalada lafteeda inkastoo ciidan u soo banbaxay oo ciidamada ku soo duulaya ayaan weli sidaa noqon haddana in ku filan oo hoobiyaasha magaalada lagu garaacaya iyo miinooyinka la gelinayo iyo qaraxyada iyo intuba walwalkooda ay leeyihiin intuna dee kolley marba ciddii mas-uulah yaa eedda u badanaysaa qolyaha uun hadda mas-uulka ku ana hawsha waxaad moodaa ugu yaraan inayn ku ammaanayn waayahay marka la eego caalamku dowladdan haatan ka jirta Soomaaliya aad bay u soo dhaweeyeen oo hagar baxeen waxay u ballan qaadeen ama qaarkoodba ay siiyeen adduun dhaqaale oo wax lagu qabsan karo waxaa soo dhiirigelina oo dowladihii ka horreeyay dowladdan ee kuwii kumeel gaadhka ahaa aanay heli jirin fursadaha faraha badan leh maxaa keenay haddana in dowladdu weli ay dhutinayso socon laadahay ragaadsan tahay maxaa ka sii dowladda markaa dowladda markii hore ay meesha yimaadeenba hadda ma aha in la iska dhaliilayo markii horeba qolyaha kan uun hawsha gacanta ku hayay ama madaxweynaha ama prime ministerka ama wasiirka arrimaha gudaha wasiirka madaxtooyada team baa meesha tan gacanta ku hayay oo iyakuna hore isu soo bartay kalsoonina ku wada shaqaynayay teamkaasu team hore shuqul dowladeed u soo maray maba ahayn dad ugu yimi meesha intayn qabsanna wax dhisan oo bilmithaal shaqaalaha dowladda civil servants dee marba maamul baa yimaada madaxda uun siyaasiyiinta un baa meesha ka baxa tiimkii laakiin shaqada gacanta ku hayay way ku hadhaan meesha Soomaaliya arrinteedu taa ma aha wax meesha loogu tegay oo dhisnaa ma uusan jirin wax khibrad la yaqaano oo runtii aan sahlanayna ay markiiba qolyahan maamulka hadda qabtay ay meesha keeneen nama ayan muuqan sidaa awgeed waxaad moodaa arrintii in ay sidii loo filayay ee arrinta ugu weyn dee haddii madaxtooyada lafteedii hoobiya ku soo dhacayo waxaad moodaa gadaal in loo noqday waxaase calow sugan international communitygu inay maamulkan aad iyo aad u soo dhaweeyeen anagu intaan kulley uun ilaa 60meeyadii shuqul dowladeed ama waaba ku dhex jiray ama war sugan baan ka hayay meel sida loo soo dhaweeyay madaxweynahan iyo maamulkan mar loo soo dhaweeyay ma ay jirto wuxuuna soo dhaweynta iyo albaabada loo furayo waa talaabada ugu horeeyaad u baahanta wixii ka dambeeyana waa mar walba weelkaad la timaadid iyo cidda meesha kaaga muuqatay hawshan qabanaysa si gaara oo si yaab leh yaa dowladda Mareykanku intii Hillary Clinton meesha ay ka tagay madaxweynuhu markuu halka yimi waftigiisu si aan madaxweyne Soomaaliya loo soo dhaweyn muddo 2-3 casho gudahooda yaa runtii loo qabtay madaxweynuhu arkay Congressku arkay World Bank IMF ta USAID meela 2-3 casho lagu joogo cid loo sameeyay anigu aan xusuusnahay Soomaaliya iska badhaafo ma ay jirto kaba waxaaba ka sii weyn dowladda Ingiriiska iyo prime ministerka dowladda Ingiriisku sidoo ugu harbaxay David Cameron ninka la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan ma uunaha shirarkii lagu qabtay meesha qaarkoodna uun arrimo guud oo Soomaaliyeed lagaga hadlayay qaarna lagaga hadlayay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waxa muuqata prime ministerka Ingiriisku inuu si prime minister dadka arrimaha Soomaalida uusan u dhaxgelin oo uusan isagu laftiisu noqon cidii hawsha qabanaysay hoggaanka ugu jiidaysay in loogu qabtay Japan waa ognahay dowladaha kan aynu dariska nahay ee Kenya iyo Ethiopia iyo Igadna ciidamadooda meesha waaba joogaan anu markaa waxaan qabaa fursad aad u fiican bay dowladdu heshay haddana
waxaa iyana sugan in walaac yimi in madaxweynuhu shir u ahaa inuu ka qayb galo oo G8 ahaa in daqiiqadii ugu dambeysay la yidhi kama qayb galaysid kolley wuxuu iskama dhicin sababaa jirta maxay biyo diideen markaa wallaahi sida warka uun la sheegayo laba arrimoodba waxaan u malaynayaa nimankan waa inaga warhayaan inagu waxaan isnidhaha innagaa Soomaaliyo xaafaduhu iska wada warhayaan laakiin iyaku warkay ururinayaan ee kadanaha ay leeyihiin iyagaa inooga warhelis badan waxa uun kolley warka ugu culisi u ahaa inay dareemeen madaxweynaha iyo shabaab inay gacansaar leeyihiin oo khaasatan arrimahan jubbooyinka ay gacansaar ka yeesheen kolley ingiriiska iyo maraykanka iyo Europeansku arrimahaasna uun ma aha heblaaya warkaas soo sheegtay wax dhaba war sugan oo telefoonno lagu wada hadlayo niman xitaa shabaabka ka mid ah oo iyaku say sheegayaan la shaqeeya oo wararka u soo tabiya kuwo xitaa iyaga dawladda Soomaalida iyo maamulka ka tirsan oo insiders oo wararkaas oo kale la wadaaga yaa jira midda uun ugu weyn ee kolley intii Nairobi joogay madaxweynuhu uu shirka maalinta uu markii horena London ba tegay maalinimadii dambe ay ahayd in dalka magaalada Ireland North Ireland ku taala in la tago in la yidhi maya shirka ma tegis sababta ugu weyn ay ahayd dareenka arrinta nabadgelyada iyo arrinta shabaab iyo dhowr wuxuu isbiirsaday nimankan miday sugayaan waxa weeye waxbaanu idin la qabanaynaa afar faataxoon idin soo dirmayna waxaan jecelahay inaan wax idin la qabanno waxaanu idin la qabanayno laakiin waa inaan idin ka aragnaa idinkoo la gola imanaya shaqaalihiin ficilkeedii tii haddii laga waayo markaa waa lagu dhaliilayaa siyaalaha hadda loo ordayo loo tafaxaydnaa oo lalahaa Soomaaliya wax la qabanaynaa waxaad moodaa in hadda laga maagayo in hadda dib looga guranayo waynu gudageli doonaa sidaad la socotid Cali Khaliif Galeyr dhawaan qaramadii midoobe waxay qoreen warbixin ku saabsan ama sheegaysa in musuqmaasuq baaxad leh ay dawladda Soomaaliya faraha kula jirto malaayiin dollar oo la isdaba mariyay ku dhawaad 17 milyan oo dollarka Mareykanka oo bangiga dhexe ee Soomaaliya lagala baxay lacagtaasi oo ay ku takrifaleen ama gacanta laga saaray ashxaas gaar ah sida warbixintaas ay sheegayso ka baarlamaan ahaan oo kale haddii aad baarlamaanka tihiin Soomaalida arrintan ma daba gasheen ma u kuur gasheen waxse talaabo ah ma ka qaadeen uma ana kuurgala waa baarlamaan ahaan marka loo hadlo baarlamaan ahaan guddiyo baarlamaanku leeyahay khaasatan marka uu baarlamaanku xidhan yahay guddiyada fulinta arrimahaas oo shaqeeya oo dabagala intaan anigu ogahay wax hadda hawl bilaabantay oo socota oo arrinta loo kuurgalayo ma jirto calowse mid baa meesha taala oo yana ay tahay inaan laga maagin waxaad moodaa arrintii baarlamaanka iyo hoggaankii baarlamaanka iyo madaxtooyadii inay isku milmeen in hawshu inay qaybsanaatay ahayd oo baarlamaankuna hawshiisa yeesho hay-adaha fulintuna iyo madaxtooyada iyo golaha marka alle way isku qasbeen waxa weeyaan marka hawshii u badneed waxa rangareynaya madaxtooyada sida tii baarlamaanku qaban lahayd shaqadii baarlamaanku qaban lahaa ayaa madaxtooyada laga qabanaya yaad ay u eg tahay hadda inay madaxtooyada u wareegtay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuna aad moodo inay hawlahoodii iyo shaqadoodii isku milmeen anu baarlamaankana waa ka tirsanahay xog ilaa heerna waa hayaa da'na waaba joogaa waana soo maray ilaa heer muddo gaaban inaan mas-uul ka ahaa xamar